السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديال كسو دوادا wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah waxaad kala socotaan Haga Media baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxa kamid ah kooxda Taliban oo gudaha u galay caasimadda Kabul iyo kal carar halkaasi ka jira xogtii ugu dambeysay ayaan idin soo gudbin doonaa Yahuudi ah oo dhibaato xooggan ku haya Ilhaan Cumar hanjabaad culusna mar kale ka soo saaray kulamo siyaasadeedyo lagu xalinayo tabashooyinka General Xuud oo ka socda beledweyne iyo inta badan mas'uuliyiinta reer beledweyne oo halkaasi ku sugan sidoo kalena waxaad warkeena kaga bogan doontaan shirka galay maalinkiisii labaad ee golaha midowga musharaxiinta oo qarka u saaran in gabi ahaanba lagu kala tago haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Haga Media baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin markasta waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso waa maalinimo axad ah taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15 bisha Agoosto sanadka 2021 waxaynu u guda galaynaa qaybaha hore ee warkeena aynu ka horeynay xaalad kala carar ah iyo kacsanaan ayaa laga soo warinayaa caasimadda dalka Afghanistan ee Kabul iyadoo xaafado ka tirsan magaaladaasi ay gudaha u soo galeen kooxda Taliban oo maalmihii ugu dambeeyayba hareeraha magaalada ku sugnaa wararka laga helayo gudaha dalkaasi waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aad u kacsan tahay isla markaana gudaha magaaladu dadka qaar ay isaga barakaceen kadib markii xaafado ka tirsan lagu arkay kooxo taabacsan kooxda Taliban xoogagga Taliban ayaa wararka qaar waxa ay ku waramayaan in ay isku fidiyeen xaafadaha qaar ee caasimadda iyo duleedkeedaba cabsi aad u xooggan ayaa haatan ka taagan Kabul waxaa sidoo kale la xiray dhammaan xafiisyadii dawladda iyo goobihii ganacsiga sida laga soo xigtay dadka deegaanka telefishinka laga leeyahay dalka Mareykanka ee APC ayaa waxa uu ku waramayaa in la kiciyay diyaaradaha Mareykanka si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee dagaalka u soo gudbay gudaha caasimadda dhinaca kale diyaaradaha qomaatiga u kaca ayaa dhankooda bilaabay in ay daadgurayaan diblomaasiyiinta iyaga oo ka soo daadgureynaya safaaradda Mareykanka ee magaalada Kabul ku taala kooxda Taliban ayaa toddobaadkii u dambeeyay waxa ay qabsadeen guud ahaanba gobolada dalkaasi uu ku kooban yahay maanta oo xad ahna haddii ay gudaha u galeen caasimadda Kabul waxa ay la mid tahay in gabi ahaanba dalka ay la wareegeen saacadaha soo socdana ay xaqiijin karaan Mareykanka ayaa 20 sano kadib wuxuu ku fashilmay hadafkii uu u galay dalka Afghanistan waxa uu tababaray kumanaan kun oo ciidan ah oo tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo ciidan laakiin ciidamadaasi ma uusan qalabeen taasi oo dadka darsa arrimaha militariga ay tilmaameen in Mareykanka uu go'doon siyaasadeed iyo mid militariba geliyay guud ahaanba Afghanistan 20 sano ee ugu dambeeyay iminkana uu sabab u yahay in kooxda argagixisada ah ee Afghanistan ka dagaalanta ee Taliban ay gabi ahaanba dalkaasi ka taliyaan kulankii ay lahaayeen golaha midowga musharaxiinta ayaa maalinkii labaad galay iyadoo kala taagtaag siyaasadeed uu soo kala dhex galay dhinacyadan isla markaana laga cabsi qabo inay kala tagaan xog ay helayaan warbaahinta ayaa muujinaysa shirka golaha midowga musharaxiinta shalay uga furmay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho in khilaaf badan uu hareeyay isla markaana lagu sigtay in lagu kala kaco khilaafka waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan golaha midowga musharaxiinta ay ka hor yimaadeen in golahu uu go'aan ka soo saaro hanaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka gaar ahaan tan ka bilaabatay deegaanada dawlad goboleedyada taas oo musharaxiinta qaar ay u arkaan in ceeb ku tahay dimuqraadiyadda curdunka ah iyo sharafta dawladnimada Soomaaliya ila xog ogaal ah oo ku dhow golaha ayaa warbaahinta u sheegay in musharaxiinta kala ah Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Ahmed ay musharaxiinta kale ka diideen in mowqif midaysan oo ka dhana sida ay doorashada ku socoto la soo saaro waxaana jira tuhun ah in labadaas musharax ay la soo xiriireen oo xulufo ay leeyihiin qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada iyadoo shirkaas lagu kala tagi rabay ayaa xoguhu waxay sheegayaan in markii kale meel dhaxlay isugu yimaaday isla markaana waxaa shirkan oo maalinkiisii labaad galay laga sii hadli doonaa golaha midowga musharaxiinta iyo xaalka dalka uu ku jiro waxa kala gudboon sidoo kalena midowga musharaxiinta ayaa la fahansan yahay in kala dhuumasho siyaasadeed ay ku jiraan dhawaanahanna kulan noocan oo kala ah ma yeelan Ilhaan Cumar ayaa culays badan kala kulmaysa
urur Yahuudi ah oo Mareykan ah isla markaana beegsi culus ku bilaabay. Qaar ka mid ah ururada Yahuudiga ah iyo dadka Yahuudda ah ee Mareykanka ku nool ayaa waxa ay bilaabeen siyaasad ku dhisan cambaareen iyo weeraro beegsi ah oo ay u geysanayaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka asal ahaanna Soomaaliya ka soo jeeda. Warqad la daabacay Khamiistii ayaa lagu sheegay in dadkan ka soo jeeda Yahuudda ay sidoo kale ku booriyeen AIPAC ururka lagu magacaabo inay joojiyaan xayeysiimaha lagu beegsanayo haweenka ku jira Koongareeska ee kala ah Ilhaan Cumar, Alexandria Ocasio-Cortez, Cori Bush iyo Rashida Tlaib. Inkastoo laga yaabo inaan dhammaanteen ku raacsanayn aragtida iyo astaamaha haweenka Koongareeska ee arrimaha la xiriira Israa'iil iyo Falastiin, haddana waxaan ka midaysanahay inaan cambaarayno ololahan xayeysiiska ah oo aan kaliya ahayn marin habaabin laakiin keeni karta khatar ay rabshado uga dhacaan meelo badan oo ka mid ah dhulka Yahuudda ay haysato oo la beegsado xildhibaanadaas, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay J Street Americans for Peace Now oo ah markaasi wargeys weyn oo ka soo baxa gudaha dalka Mareykanka. Xayeysiinadan dhiirigelinta iyo kala qaybsanaanta ee ka dhanka ah haweenka sharci dejiyayaasha ah waa kuwo dhaqan ahaan xun kuna salaysan nacayb iyo cunsuriyad. Sidoo kale waa hanjabaad kala fiirsasho la'aan ah oo ku socota xildhibaanadaas kana tirsan Koongareeska Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraalka. Ilhaan ayaa dhowr jeer waxay ka hadashay qadiyadda Falastiin, waxay cambaaraysay Yahuudda. Waxaa dowladda Mareykanka ay ku eedeysay in Yahuudda oo dhibaato ka geysanaysa dhulka Falastiin ay haddana dowladda Mareykanka diyaar u tahay in ay garab siiso, taasi oo ah wax aad looga xumaado, isla markaana ay xaalku noqon karto in Ilhaan iyo dadka iyadoo ku aragtida ah aysan marnaba ogolaanin in Mareykanka sanadkiiba dhaqaale ay ugu deeqaan maamulka Israa'iil, iyadoo dhaqaalahaasi lagu gumaadayo dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo.